madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyay kulanka Golaha Wasiirada maamulka oo khamiis walba ka qabsama magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, dhismaha biyo xireenka webiga Jubba iyo wada shaqaynta hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. Xubnaha Golaha Wasiirada ayaa waxa ay warbixin la xiriira howlaha ay qabteen iyo kuwa u qorshaysan waxaa ka dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa golaha uga warbixiyay safarkii dibadda ahaa ee uu ku maqnaa, waxa uuna kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan bulshada deegaanada Jubbaland. Shirka Golaha Wasiirada Jubbaland oo toddobaadkii maanta oo kale la qabto ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada Jubbaland. Duqaadir Xasan Cali, Idul TV, magaalada Muqdisho.